ururkaal shabaab ayaa weli sii wada dagaalada iyo weerarada qorshaysan ay ka geysanayaan magaalada muqdisho. Kii ugu dambeeyey al-shabaab waxay ka fuliyeen isgooyska ex control afgooye muqdisho 28-kii bishii diseembar ee sanadkii taga 2019. Haddaba waa maxay sababta? Ma awoodda ururka al-shabaab ayaa hadda kor u kacday, mase dowladda soomaaliya ayaa ka gaabisay la dagaalanka al-shabaab? Su'aalahaasi su'aalo kale ayaan barnaamijka ku lafaguri doonaa toddobaadkan, waxaana barnaamijka igala qaybgalaya martidna ugu ah xuseen macalin maxamuud, madaxa xarunta hiraal oo ka faalloota argagixisada iyo amniga, horena u soo noqday la taliyaha amni qaranka ee madaxweyne maxamed cabdulaahi, muddana ka soo shaqeynaya hay-adaha amniga soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti noogu ah cabdulaahi maxamed shirwa oo ka tirsan bulshada rayidka soomaaliyeed, horena u soo noqday guddoomiyaha bulshada rayidka, xog ogaal u ah arrimahan iyo waxa ka dhacaya muqdisho marka loo eego daruufaha iyo qaraxyada ay geysanayaan al-shabaab. barnaamijka waxaa marti noogu ahaa inuu nagala qayb galo, balse goobtaynu ku qabanayna hadda aan goobjoog ka ahayn oo ka baaqsaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya aadam isaaq, sababtu nooma sheegin. martida barnaamijkan soo dhaweeyeysa marka hore, balse intaana barnaamijka u gudagelin aan eegna warbixin waryaheena xasan kaafi cabdiraxmaan qoysto uu ka diyaariyey waararkii ugu dambeeyey al-shabaab ay ka geysteen muqdisho iyo qaraxyada ay ka fuliyeen magaalada. xasan kaafi: mahadsanid cabdulqaadir. magaalada muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wehel u noqotay qaraxyo xooggan oo waxyeello ba-an u geysta dadka shacabka ayaan waxba galabsan. haddaba sidee looga hortegi karaa xaaladda amni darre ee magaalada iyo qaraxyadan soo noqnoqday? ibraahim xabeeb nuur waxa uu wasiir iyo xildhibaanba ka soo noqday dowladihii dalka soo maray, waxaana uu v o a la wadaagay aragtidiisa ku aadan waxyaabaha ka qaldan amniga iyo sida wax looga qaban karo, isagoo carabkana ku dhuftay cidda qaadaysa mas-uuliyadda qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay ex control afgooye. waxaa qaadaya ciddii dadka isla sugtay, ciddii dadka diiday inay waddada u furto oo baabuurta ka baxaysa muqdishow oo u socoto ilaa iyo ceelasha biyaha iyo afgooye iyo dhulkaas. maxaa ayaga maa la baaraya? ma albaabay ka baxaanoo toosa loo furo? meeshaas waxaa imaanahaa haddii aysan cuburintaas u dhici lahayn in mataqaanaa haddii khasaaruhu uu yaraalahaa. sidoo kale saleebaan cabdulaahi oo ka tirsan aqoon-yahanada muqdisho ayaa sheegay in meesha ay ka maqan tahay wada shaqayntii u dhexaysay dowladda iyo shacabka, waxaana uu hoosta ka xariiqay in falalka amni darro ee ka dhaca muqdisho aanay jirin cid lagala xisaabtamo. amniga hadda sida uu ku socdo waxaad moodaa inuu faraha ka baxay. tusaale ahaan, meesha ciidamaha joogo, jagboonj walba ciidamaha joogo, shacabka waa baabi-een, meel walba way xiran tahay, dhagaxa yaallo. adigaan ujeedido shacabka markaad waddada waa maray asdhaahdo, wax badan oo dhibaha kala kulmaysaa. saraakiisha ciidamada ee khibradda u leh arrimaha amniga ayaa qaba in qaraxyada soo noqnoqda looga hortegi karo iyadoo weerar lagu qaado saldhigyada lagu soo qorsheeyo weeraradaasi, oo arrintanna ay iska kaashadaan dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, sida uu ku doodayo korneel cabdi axmed cumar oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee ciidamada dowladda. waxaan ku talin lahaa ciidamada jamhuuriyadda soomaalida ee maamul goboleedyada oo dhan ilaa xamar in hal mar la dhaqaajiyo qolo walba meesha wejigeeda ay u dhaqaaqdo ee shabaab kaga aadan yahay. waxaan qaba hal difaac inuu iska hor imaanayna nimanka meesha joogaan lagu tirtiri karo, sida keliya lagaga badbaadi karo waa sidaas. dadka ka hadlay sida lagu joojin karo dhiigga shacabka ee ku qubanaya qaraxyada ka dhaca muqdisho ayaa waxaa ka mid ah cabdulaahi axmed nuur oo ka tirsan aqoon-yahanada muqdisho. waxaan u malaynayaa xamar qaraxa halayga daayo iyo lacagta qaraxa inay bixiso iskuma hesho dadka, inay lacagta horta qaraxa lagu bixiyo lagu gado lacagaad badan wey, dhaqaalahaasna wax laga qaadaa dadka. marka waxaan anugu ku talin lahaa inaan horta nimankaas wax dhaqaalaha dadka siiya ay ka qaadaan, inay nafta ilaahay baale qoorta u dhimanaya waa lagu dilayaa oo baqdinta lagaga qaado, inayn dhaqaalaha aan la siin horta dhaqaalaha lagala diro. ugu dambayntii maxamed xasan oo ka mid a odayaasha waxgaradka ee ku sugan caasimada muqdisho ayaa xusay in dowladdu ay ka gaabisay howlaha la xiriira sugidda amniga iyo ka hortagga qaraxyada. dowladda hadday daacad ka tahay al-shabaab inay burburiso oo loogu tago godadkooda loogu tago lagu burburiyo, waa la jooji karaa. waxaan leeyahay dowladda fadhiga ha ka kacdo hadday run sheegayso. intaas ayaynu dhegaystayaal ku soo koobaynaa warbixinteenii horudhaca ahayd, markana aan dib idinkugu celiyo cabdulqaadir maxamed cabdulle iyo martida barnaamijka faaqidaadda ee toddobaadkan. intaas aynu kaa gudubna warbixinta wariyeena xasan kaafi qoysto uu noo diyaariyey, imikeen aan u gudagalna barnaamijka. dhammaantiin ku soo dhawaada barnaamijka faaqidaadda, xuseen, maxay taa sababta soo celcelinaysa qaraxyadan al-shabaab ay ka geysanayaan soomaaliya? dabcan dee shabaab waa shaqadooda
hadii aysan ku guul dareystaan inaysan qaraxyadan aysan muqdisho ama meelaha muhiimka ah ee dalka ay ka fuliyaan waxa muuqanaysa in ay awoodoodii wiiqmeen marka waa shaqadooda koowaad inay muujiyaan awoodoodii inay jirto markii lagu daro awoodda askari oo iyadana ay inay ku muujiyaan ay tahay macarakooyinka askariga ah oo ay kula jiraan ciidamada xoogga iyo ciidamada AMISOM oo ka dhacan badankood meelaha magaalooyinka baxsan isla su'aashaas ee Cabdullaahi maxaasoo olole qaraxyadan markaad fiiriso khibraddaada iyo xog ogaalnimada gaar ahaan magaalada aad ku nooshahay Muqdisho waa mahadsan tahay waxaan u malaynayaa anigu dee dabcan qabiir ma yihi amni laakiin qaabka amniga loo sugayo ayaad moodaa inuusan ahayn qaabkii ku habboonaa in magaalo looga shaqeeyo magaaladan Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku yaala qarxeeda ka dhacay waxaad moodaa inay tahay dayacaad xagga amniga ah gaar ahaan magaalada Muqdisho muxuu ahay waxaad moodaa siyaasad fadhida inaysan jirin oo amniga ku shaqeynaysa oo dadkana kasbanayda magaalada ku nool ciidankana tayadii la rabay gaarsiin karaysa inaysan jirin aad mooda waxaanu jeclaan lahayn annaga bulshada rayidka ahay in mas-uuliyiinta amniga iyo dowladda iyo maamulka gobolku ay xil weyn iska saaraan inay dadka badbaadintiisa inay xil weyn iska saaraan waxaad moodaa in lagu kaaftoomay ama lagu ekaaday maaragtay in dhagaxyo la dhigo dhagaxyadii laga dhigay maaragta xeelada ugu horeysa oo maaragta magaalada amnigeeda lagu ilaalinayo annaguna sidaas uma aragno isla su-aashan haddaan ballaariyo ma awoodi dowladda awoodi karin la dagaalanka Al-Shabaab mase Al-Shabaab awood dheeraada iyo awood ay ku lahayd magaalada soo kororta markaad fiiriso qaraxa ugu dambeeyay ka dhacay Muqdisho control khasaaraha uu geystay awooddiisu wuxuu qayb muujinaysaa in Al-Shabaab awooddeeda ay banaanka taalo marka ma dowladdu ba gaabinaysa mase Al-Shabaab baa dheereynaya horta waxa waxay u baahan yihiin in la fiiriyo statistics-ka iyo sida sanadaha ay jirtay Shabaab oo ay dagaal toos kula jirtay dowladda Soomaaliya marka aad fiiriso statistics-keeda saddexdii sano ugu dambeysay nambarku aad ayuu u kordhay oo waxa moodaa in uu ama laba jibaarmay ama saddex jibaarmay tirada ay ku guuleysteen in ay ka fuliyaan ama ay shacabka beegsadaan marka dabcan meeshaas waxaa ka muuqata awood u soo kordheysa statistics-ka hadii wax lagu dhisto awooduhu dee waa mar walba waa wax iska relatiiba oo barbardhig keliya ayaa lagu kala ogaan karaa lama dhihi karo maaragtay awood noocaasaa korortay ama way wiiqantay markii laba dhinac la isku barbardhigo ayaa waxaa la ogaan karaa cidda markaas tugtugta roon waxaana muuqata hadda Shabaab saddexdii sano lasoo dhaafay maadaama ay iyagu weliba culayska kii ka badan uu saaran yahay oo saddexdii sano lasoo dhaafay Mareykanku uu duqeyntii ugu badnayd abad ama dunidoo dhan duqeyntii uu ka sameynayay duqeynta ugu badan uu Soomaaliya ka sameeyey haddana in ay ku guuleysanayeen in ay intaas iyaguna ay shacab ama ciidamada dowladda ama AMISOMba ay waxyeelayaan marka Shabaab waxaa muuqata awood kaliya uma kordhin waxa ay muujinayaan in ay adkaysigooda gigsigooda iyo isbeddelkooda uu aad yacni u badanayo xagga dowladda laakiin si kale haddaan u dhigno tan dowladdu leedahay qaraxyadii waa yareynay magaalada Al-Shabaab waaradii isdaba joogaha kama geystaan wadooyinka waa la xiray marka yareynta qaraxyada miyaysan dowladdu horumar ka sameyn markaad fiiriso in qaraxyadu soo dhacay jira markii hore nambar qarax yaraaday ma jiro wuu batay yani 17-18 iyo 19 way ka badan yihiin qaraxyadii ka dhici jiray dalka sanadihii ka horreeyay marka qarax yaraaday ma jiro qaraxii iyo dhibashadiiba labadaba statistics-kan ka hadlayo way bateen marka dhinaca dowladdan rabay inaan ka hadlo dowladda ma waxay noqon kartaa marka ma dowladdii ayaa Shabaab awooddaas u haystay dowladdii ayaa gaabis ka noqotay in ay ka hortagto ama yareyso dhaawaca iyo weerarada ay Shabaab inay soo maleegayaan inay geystaan marka meeshaas su-aasha ay dowladdu hadda inay isku difaacdo loo baahan yahay ayay tahay
maxay kula tahay isla su'aashan si kala u dhigno maxay dowladda al-shabaab u adkaan laadahay ma awooddeeda yar mase weyn ka run sheegin la dagaalka al-shabaab wax badan aan Xuseen ku raacsanahay laakiin hadaan mid yar un ku daro waxa muuqanaya jago kasta oo dowladda la qabanayo inaan la sii inaan la geynin qofkii ku haboonaa ciidamada uma gaar ah jago kasta oo dowladda la qabanayo wadadii la rabayna aan loo marin marka halkaas kalsooni darro weyn ayaa ka imaanaysa oo ku saabsan yani qaabka loo hawlgalayahay inuusan shuruucda jirtana waafaqsanayn inta badan qofkii la rabay oo lagu aamini karay xilkaasna in isagana la dhaliilayo ayaa muuqanaysa marka annaga bulshada rayidka ah waxaan jeclaan lahayn in sharciga lagu shaqeeyo in kalsoonida shacabka dowladdu ay kasbato oo laga la shaqeeyo taasina kalsoonidaasina ay noqoto buddhiga ugu weyn ee maxuu ama taqaana amniga lagu sugayo taasina way maqan tahay qofka dukaankiisii xiran yahay meel uu soo maro aysan jirin dhaqaalihiisii boqolkiiba 80 oo hoos u dhacay yacni kalsooni wada shaqeyneed ma jirto marka annagu waxaan leenahay waxa waaye yacni siyaasadda iyo qaabka amniga loo wado ayaa waxay abuureen kalsooni darro shacabka iyo hay-adaha amniga dhexdooda ka jira ayay abuureen marka taas ayaa waxay wiiqaysaa awooddii dowladdu ay yeelan lahayd Xuseen muddaad ku jirtay arrimahan amniga xogeerada tobaan ka soo shaqeysay al-shabaab weli waa loo guuleysan laayahay dowladihii kala dambeeyey dowladdii ku meel gaarka dowladdii madaxweyne xasan madaxweyne farmaajo dagaalka muddu soo socday maxay tahay sababtan loo guuleysan laayahay maxaa loogu adkaanlay al-shabaab iyadoo weliba taageero caalami ah duqeymihii maraykanka ay barbar socdaan shabaab waxa looga adkaan laayahay way waa la soo koobi karaa shabaab waa jabhad jabhad iyada horta shaqo badan inay qabato uma baahna jabhadu waa howlo kooban iyo mas-uuliyad ka saarana yar dowladna mas-uuliyad ka saarana ayaa badan dowlad marka waxay ku dowladeyn kartaa in waxyaabihii oo dowladnimada laga rabay oo hadda uu shuruuc ka dhawaajiyay oo ah wax loo yaqaan dowlad wanaaga oo kor u qaada kalsoonida shacabka dhinaca cadaaladda marka laga soo fiiriyo dadka Soomaalida ah maanta waxay ku kalsooni badan yihiin markii cadaaladooda gudaha in ay shabaab cadaalad tagaan middaas oo ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliya markii howlaha kaleeto oo ay uga baahdaan shabaab iyo howlaha ay dowladdu uga baahdaan dhankan waxay dareemayaan shacabku inay musuq badan u sii maraan inay goolkooda gaaraan dhawaan waxaa soo baxay war nisa ay leedahay qariqii oo ka dhacay ex control waxaa ka dambeeyey dowlad shisheeye inkastoo al-shabaabna wali sheeganayaan hadaniisa waa meeshaas way ku ceebowday ma garanayo cidda waxaas kula talisay iyo sida ay wala yimaadeen maskaxda ka dambeyn kartaa in arrin qoyan oo dhiiggii weli ma aragtay aanba la dhaqinba in ay la boodo oo meelo kale ay la aado waa ceeb qaran waaye arrintaas waxaan u malaynayaa inay sumad ku ooli doonto abad inay ahaan doonto xataa ceebtaas waxaa la qaybsanaya qaran ahaan Soomaaliya waraysiyo badan oo aan ku sharxayna waxaan ku celinayaa oo leeyahay haddii ay jirto xataa dowladuhu qaabab kaleeto waxaas u isticmaalaana jira hay-adahooda dastuuriga ah dhiiqooyinka ma dhexgeliyaan marka arrintaas laakiin dowladdu waxay ogtaa soo maahan in jira dagaal arbeed oo ka socda Soomaaliya waxaad ogeyd in dhawaan wargeys Maraykanka uu wax ka qoray arrinta boosaaso oo dowladda khatar lagu eedeeyay marka markaas fiiriso dagaalka dowladdu ku dagaalamayaan siyaasadaha Soomaaliya miyaysan uga faa'iideysan karin danahooda si walba u maraane warkana san uu san tuun keenin karin waa sax wataan macnaha leeyahay hay'adaha dastuuriga ah waa muqaddas waa in laga ilaaliyo waxyaabaha dacaayaadka iyo dowladaha ilbaxda ah oo dagaalkaas ku jira oo Turki iyo Imaaraad iyo Qatarba intaba waxay isticmaalayaan jaraa'ido iyo wax cid aanan lahayn maaragtay mas-uuliyad dastuuri ah marka in hay'ad dastuuri ah loo isticmaalo dacaayaadka ayaa Soomaaliya u gaar ah waana ilbaxnimo xumo iyo dowlad xumo labadaba Abdullahi Shabaab bulshada rayidka
waa hadashaan ma aamusnidin laakiin nolosha magaalada way siyaad kaaneysa wadooyinku way qaran yihiin maxay la tahay dawladdu wada kala mabanaantahay si ay dhigin u badbaadiso dawladdu waxay leedahay dadkan badbaadinayna waa su'aal fiican waaye waxaan anagu gudahan dadku inuu waxay qabaan dawladdu inay dadaalaydo laakiin dadka aan la badbaadin waxaa weydiin lahayn matalan wasaaradaha ku shaqada leh in la sheego bar horta tirada afartii sano saddexdii sano ee lasoo dhaafay ee dawladdu ay joogtay maamulka inta qof oo ku noqotay inta ku dhaawacantay inta ku dhimatay eheladoodii wixii loo qabtay waxaasoo dhan data xogtaas ma hayno halkaasna waxaa ka dhalanaya tuhun ah yacni in dayacaadi ay jirto iyo autorid la'aan inay jirto haddii marka tuhunkaasi uu dhaboobo dawladduna ilaa iyo hadda way iska rogi la'dahay muxuu ahaa mataqaanaa arrimaha noocaasa marka magaalo dhaqaalaheedii hoos u socdo dadkii hantida lahaa ay maaragta dhaqaalahoodii meel kale gashanayaan dadkii ajnabiga ahaa ee imaanayay aysan muxuu ahaa iman karin waad garan kartaa dhibaatada dhaqaale ee ka jirta dawladdu waxay sheegtaa in dhinaca dhaqaalaha dawladdu ay horumar ka sameyday dhinaca systemka laakiin waddanka waxaan ognahay wax soo saarkiisii hoosa u dhaca rasmiga ahaa ee weliba dadka taabanayay mooska la dhoofinayo ma aha iyo ariga la dhoofinayo laakiin waxay dadku cuni lahaayeen lama soo saaro yacni suuqyada ugu waaweyn magaalada marka aad tagto waxa lagu gadayaahi waxa weeyaan supermarketyada waxa lagu gadaya wax banaanka ka yimid marka annagu waxaanu naawilaynay oon jeclayn dawladda inaan kala shaqayna ay diyaar ahayd waa waxyaabaha waddanka dhaqaalihiisana waxtaraya amnigiisana waxtaraya dowladnimadiina waxtaraya marka waxaad moodaa in hadda waxaasi wax dheg jalaqsiinaya inaysan jirinin marka sidii caadadu ahaan jirtay afar sano kabacdi ama sanadka afraad markii la taago waxa weeyaan waxaa haraya wax kale maaha waa in la xisaabtamo oo madaxdii lala xisaabtamo marka hadda doorashada iyo waxa imaanayaahi annagu waxaanu dhiirigelinaynaa in madaxdii hawsheedii gabtay lala xisaabtamo laakiin wadooyinka la qaran iyo daruufaha jiraahi si dawladdu u badbaadiso dadka bulshada geed xagga ka joogtaan dareen ahaan ma kala hadashans lagala hadal labadii sano ugu horeydayoo dhan baan kala hadlaynay ballamo badanaa la qaaday hal ballan oo laga soo baxana ma jiro dhagax lagu dara mooyaane dhagax kale warshadaaba loo samaysta dhagaxaanta sameeya oo muxuu ah mataqaanaa xeeladii ugu weyneyd ee dawladdu ay ka hortegaydana mid ka mida ayay noqotay maogtaa dhagax marka annaga hadda ma sugayno in dawladdu ay dhagaxaan qaado oo ay dadka u ogolaato inay waxaa dastuurku dhigayo oo ah yacni inay dhaqdhaqaaqaan dadku ay xor leeyihiin oo meeshay doonaan ay tegi karaan waqtigay rabaan taasi hadda ma sugayno laakiin waxaan sugaynaa waxa waaye in dawladda lala xisaabtamo xisaabtankaas ayaan sugaynaa sidii caadadu ahayd waa sanadkii ugu dambeeyey iyagu waqtigoodii way qaateen waxaan sugaynaa markaa in muxuu ahay bedil fiican uu yimaado muxuu ahay magaalooyinka iyo wadooyinkana xeeladaana in la bedelo waxaan kaloo sugaynaa in shabaabkooda hadal lala bilaabo waa way adag tahay hadda sida muuqata yacni waxa weeyaan in military kaliya looga adkaan karo marka in lala fadhiistaan qabtaa in nala fadhiistaan qabnaa waxaan qabnaa siyaasadan hadda amniga lagu sugayo oo ah yacni dhinaca militariga kaliya in midaasi lagu qabo iyo dhinacii dadweynaha iyo muxuu ah mataqaanaa danihiisa iyo horumarkiisa iyo waxaas in dawladdu fududeydo laakiin sidii caadadu ahaan jirtay sanadka ugu dambeeya wuxuu ahaan jiray doorasho iyo ololaheed ayuu ahaan jiray dawladduna way sheegtaa amnigana dadka yaqaan way sheegaan waana soo hadal qaadin in qaab military kali mise khalku ahay laakiin dawladdu waxay leedahay dadku hanala shaqeeyaan marka sida ugu dhow oo hay-adaha amniga gaar ahaan khuuraanka iyo firdoonka iyo dadweynuhu ay isku kaashan karaan dhabihii lagu gaari lahaa dawladdu ma haysaa xog badan aad ka haysaa hay-addan hadda waa midahna daayana waa sharaxnay cabdullaahina waa ka dhawaajiyey hadda kalsoonida shacabka ayaa waxaasoo dhan ku iman karaan shacabka maantoo dhan asagoona kugu kalsoonayn haddaad leedahay ila shaqee waxaa laga yaabaa inuu waa kula shaqeynaa kuleeyahay laakiin uusan qalbiga kaala socon waxa ay dawladdu inay ku guuleysato ay tahay quluubta shacabka quluubta shacabkana waxaa loogu guuleysan karaa waxyaabihii daayan soo taataabtay oo ah in laga arko hufnaan iyo dawlad wanaag in aad cadaalad falayso oo maxkamadihii markii la joogo cadaalad falayso
markii aad yani masuuliyiin magacaabayso ay ka muuqato in aad doorashada aad dooranayso ay tahay doorasho lagu soo doorto qofka aqoontiisa iyo waragnimadiisa oo aan jeclaysi qofka lagu keensan qaabka maaliyadda maaragtay hay'adahaada maaragtay uu musuq ka yani hufan yahay and so on and so on marka shacabka maanta dhan hadda leedahay la shaqeey kulama shaqeynayo hadii aad qulubtiisa aad ku guuleysan marka fatrooyin aniga aan xasuustaa waxaa jirta shacabka oo gaar ahaan kuwa Muqdisho ay kalsooni fara badan dawladda u qaadi jireen marar qaar kooda jirta mararkaas markiba waxaan dareemaysaa oo hay'aduhu sirdoonka ay helayaan macluumaad oo shacabka ka imaanaya markii oo haddana kalsoonidu hoos u dhacdo dawladdu hay'addii way qalalaysaa wixii iimaan jiray ka qalalayaan marka yani waa wax saasa markii marna waa qoyay marna waa qalalaysaa waxayna ku xiran tahay sida uu shacabku markaas qulubtiisa aad u dagto waxaan xusuustaa case hooyo ilmaheeda yani hay'adda sirdoonka la soo xiriirisay oo tiri ilmaheyga ayaa shabaab ah kalsoonida ka sarreysa ma jirta hooyo ilmaheeda soo sheegi karta marka yani yaan waxba dadka lagu maaweelinin dadka waa nala shaqeynayaan iyada oo aan dawlad wanaag xaqeed loo dhaqaaqin lama helaayo in shacabku ay dawladda la shaqeeyaan shura xaqaaga ugu dambeyn qaybihii dambeyn joogna waxaad oday ka ahayd gurmadkii 14-kii Oktoobar dawladda Soomaaliya markii wax dhaceen xogtii looga baahnaa weli waxaan la aaminsan inaysan sheegin qaabka wax u dhaceen iyo sida wax ahaayeen haddana waqti yar oo kooban ay aadan jeedisay ma moodaa jawaabta dawladdu ay ka bixiso qaraaqyada iyo xogaha soo laabto jeneradii soo laabna xaraysay ka mid yahay dawladdu xogtaad ka rabtaan ma ka heshaa markii wax dhaceen kadib bulshadeed ahaan la xisaabta ka ma jiraan maya dawladda lagama helo maxaa xuk rasmi ah oo laga soo baaraandegay oo ay caddahay yani hay'adaha ay ka soo baxeen inay yihiin hay'ado sida Xuseen sheegay ah kuwa leh sumcad mujtamaca dhexdiisa kule lama hayo waxaa la hayaa waan baareynaa baaritaan wax ka soo baxeen oo dadka lala wadaagay oo rasmiyana ma jiro marka waa dareemi kartaa 3 sano iyo dheeraad marka aadan wixii aad ballan qaaday aadan keenaynin yani aaminaad darada halkaas ka dhalanaysa waad arkayda marka dawladdu ilaa iyo hadda ma naqaano imisa qofood ayaa dhimatay farax iyo dil ku dhimatay ma naqaano imisa dhaawacantay wixii loo qabtayna ma naqaano gurmad iska jira waa jira oo Soomaalidu ay dhaqan u leedahay iyo caado oo ah bariyaha hore in la gurmado dhiig la baxsho qof walba wuxuu bixin kara bixiyo Soomaalida banaanka joogta ay is abaabusho adduunyadu waxay nagu taageeri karto ay nagu taageer laakiin qorshe waxaa ka dambeeya ma jiro annagu berigii aynu 14-kii Oktoobar 2017-kii guddigii la sameeyey ka mid ahaa waxaanu aad ugu dadaalnay bilihii ugu dambeeyey oo gurmadku uu dhammaanayay in dawladdu ay xilka la wareegto xilka inay la wareegto ayaan aad ugu dadaalnay oo soo guddigan baabeen ma guddiga ma ahayn hawsha guddigu hay'adaha dawladeed oo xil saarana jiray hay'adahoodi marka in la maal geliyo la damciyo oo dad iyo hanti iyo la geliyo ayaan u ololeynaynay oo waliba waxaan raadinaynay yani dhaqaale aan hayna qayb ka mid ah inaan maxaa waa mataqaana aanu ku wareejino dawladda oo annagoo ka codsanayna dadkii bixiyay inay ogolaadaan taas wax dheg iyo jalqab ma loo siiya ayaa la waayay xataa daatadii iyo qalabkii iyo wixii oo dhan weli waxaan ku haynaa bakhaar baanu ku haynaa cid nagala wareegta xataa ma laha marka waad arkaydaa in yacni aysan jirinin qorshe iyo siyaasad iyo mas-uuliyad inaysan jirinin ay tahay maalin walba wixii yimaada siday kula tahay wax uga qabo kabacdina waa la iloobayaa waxaan u aragnaa arrimaha qaraxyada iyo waxyaabaha la xiriiraay dhibta ugu weyna inay tahay dareen iyo siyaasad ayaan jirin waxaa dadka marka ay wax dhacaan maaragtay madaxda soo gurmanaydo wax ka dambeeya ma jiraan waana halista ugu weyn ee jirto aanu aragno in wax laga qabto loo baahan yahay qofkii dhaawacmay in la gargaaro ilaa iyo qofka kasoo kabanayo qofkii dhintana maaragtay dadkii heladahay uu ka dhintay 1,507 arday 70 arday caruur ah oo aan qaan gaarin ayaa wax ku noqday waalidkood ku dhinteen ama hooyadii ka dhimatay ama hodaygii iyo aabihii ay ka dhinteen
wax dambe oo loo sameeyay oo la og yahayna ma jira. Doodan ku soo gabagabeeyo, dood waxaa jirta ah in dadka Muqdisho ama dadka deegaanka meel baa ku noolaadaano in amnigooda fursad loo siiyo oo laga talageliyo si ugu yaraan iyagu ay isku tashtaan. Dooda saasaa muddooyinkii dambe jiray ma kula tahay amniga dadka haddii dib loogu celiyo inay macno samayn karto dowladdu ay culays ka yaraan doon? Arrintaas waa arrin oo actually asaasi ah oo amniga iyo dowladnimadaba asaasi u ah. Dadka in dadka deegaankooda ay doortaan dad mathala ay maamulaan iyaga, dad loo soo magacaabay aysan maamulin. Muqdisho keliya kuma koobna, laakiin Muqdisho maadaama amnigeeda aan ka hadlayno, in ay yacni gola degaan oo lasoo doortay inuu arrimahooda maareeyo waa midan hadda ay ka hadlayay. Markaas waxay awoodaan shacabka qofkii ay uga shakiyaan musuq inay iska hor wareejiyaan, kalsoonidiina meeshaas ay dabcanaha ka dhalato. Laakiin qof loo soo magacaabayo iyagoo ay aan rabinna laga wadanayo, arintaas arin dadka oo shacabka qabata maaha. Iyaguna sabab ay kalsooni u siiyaan qof la soo magacaabay oo laga wadanayo markii la rabana ma jirto. Sida aad ku maqasheen furitaanka barnaamijka, waxay ahayd inuu dooda ka qaybgalo wasiirka hoggaanka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Aadan Isaaq. Xildhibaan Aadan, barnaamijka wuu naga aqbalay markii hore, balse goobta hadda doodeedu ku qabanayno goobjoog kamausan soo noqon, sababtana muusan noo sheegin. Balse si aan jawaab ugu helno su-aalaha qaarkood, waxay v o da la hadashay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka, su-aalahan qaarkoodna ay quseeyeen, wuxuuna v o da siiyey waraysigan. Xildhibaan Daahir, Muqdisho waxaa ka dhaca qaraxyo, dowladdu waxay ku jirtaa dagaal, maxay taa sababta keentay soo laalaabashada qaraxyadan? Kii ugu dambeeyey boqolaal qof ee ku dhimantay, ku dhawaad boqol qof ee ka dhacay ex-control afku ee Muqdisho 28-kii sanadkii lasoo dhaafay December. Aada aad u mahadsan tahay, waa ku salaamaya. Waxaa jira gaab soo galay ee muxuu ahay ama dhinaca shacabka ka yimaada ama dhinaca xukuumadaha ka yimaaday gaab oo muxuu ahay taxadirkii iyo feejignaantii laga qabay qaraxyada ayaad moodaa in xoogoo hoos u dhacay. Marka ani waxaan qabaa waxyaabaha keenay inay qaraxyada ay soo laalaabteen, taxadirkeena ayaa yar. Wadankeena wadan dagaal ku jiro, waa mar haddii dagaal ku jirno in feejignaanteena ay haay ahaato. Marka Soomaalida waxaa tiraahdaa umala hilmaandho, soo maanta nala dilayaa dad qaali ah naga dhimanayo, waan iska hilmaameyna. Laakiin dadka qaar baa qaba dowladduna dayacday. Cadowgii wax diri oo joogo in aad hilmaantaana waxa weeye waa ku dulinimo. Marka dowladda anuma qaba inay wax dayacday, waayo dowladdu lagu sheegayay waa shacabka. Xildhibaan Daahir, guddiga amniga arrimaha gudaha ka tirsan tahay ee golaha shacabka, meelaha isha lagu haya ka mid tahay eedeymaha la jeedina waxaa ka mid ah in dowladdu weli ay guuleysan leedahay. Marka maxay tahay sababta shacab looga adkaan leeyahay? Waa mahadsantahay. Dowladda marna ma guuleysanayso haddii bisayl shacabka ayna jirin. Dowladda federaalka waxay ku tiirsan tahay waxa weeye ciidan iyo shacab. Haddii labadaas la waayo, dowladnimada dhammaa meesha ka baxaysa. Ilmo ma liila korina. Anigu haddii aan wax arka ma sheegaayo. Aniga muxuu ahaa saaqaas ha igelin. Waxyaabaha noocaas waxay ku tusaysaa keerleefnimada dadkeenna. Dadka waa kuwa dhimanaya, waa ayaga kuwa dhibka kuso. Boqol qof oo arday baa dhimatay, iyaga cashuurta dowladdu ka qaadaa, iyagaad ku nooshihiin. Sideed u eedeynaysaa shacabka? Waxaan ugu eedeynayaa haddii firi askarigan wadada taagan baabuurka xalay guri kusoo baryay, diris soo yeeshtay baabuurka xal duurka mala dhigin, garaasha la dhigay, waxaa laga yaabaaba in aan banaanka kusoo gelino magaalada gudaheeda lagu dhaamiyey, waxaasoo dhan diriska in issheegaan waay oo waxa ay xogta helaan annaga dadkeena iyagoo xay ah oo muxuu ahaa arki karo arkaay diris la guryaha laga ijaaraayo ayaan lasoo sheegayn. Tan kale laakiin si kale udhigno oo ilmaha dhiminaya dhalay ayaa lacag laga qaadaya baad ma aha taas. In waxa weeye lacag aad ogtahay in qaraxyo lagu soo dhaaminayo oo dadkaaga lagu laynayo oo adiga ruuxaaga aad ku dhiman karto inaad bixiso
iyadoo aan ognahay dhibaatadii laakiin sababaha ku kalifay dadka sababaha ku kalifay salaan daahir haddii adigu amaan si weeyso adigu aad difaac weeyso gudigeena amniga iyo xukuumadu dadku miyeesan ku qasbanin meelaha qaar dadda waan sidaa okay horta markuu ugu horeeyay ilaahay ayaa amaan leh london dadka joogo wax ka amaan badan mar waan dhintaan torre lagu dilaa xabada lagu dilaa ma mareekana lagu dhintaa maalin bay dhimineysaa naftu maalin bay go'eysaa laakiin in adiga oo og lacag qarax lagu sameynaa inaad bixiso ama qof qarax sameynaa aad qariso cabsi inay kuu geysaa waa dulinimo qaraxyadii dhacay faraha badnaa 14 October qaraxii 2017 iyo kii ugu dambeeyey hadda dhacay oo kale waa qaraxyo waaweyn oo aan qarsoonayn maxaad ka barateen marka laga hadlayo ka guddi ahaan marka laga hadlayo dowladda guud ahaan maxaa qalbi ka barateen waxa aan ka baranay waxa weeye in dadkayni ay sii dhiirinayeen oo ay ku sii adkaanayeen muxuu ahaay in shabaabka ay calaawadoodii heerkii shalay limitkii shabaab in ay qaacida iyo diin ay wadaan ahayd ayaa ka dadkayni ka sii boohays waa guul la gaaray taas ruuxeed marka waxaan rajaynayaa insha Allah in shacabka markaa isku tashi shacab in la sameeyo doono waayo isku tashi shacab ma jirin awl fiir dawladda hadii ayna isku tashi shacab ayna imaan dawladdu wax ma qaban karto dhawaan hay'adda nabad sugiddu warbay soo saartay ay leedahay dalal shisheeye ka dambeeyay qaraxyo wax hore ka soo kordhay ma laha maxaa loo fasirin karaa hadalkaas yaas is leedahay dawladdeeba is leedahay way tahay dawladda la tuumay waa maasantahay anigu dhihi maayo dawlad hebel waaye laakiin waxaan ogahay in guud ahaan shabaab waxa dabada ka wada ay dowladda shisheeye noocee ahaato qaar waaba ciidana may usoo diraanba oo shabaabka u dagaalamo marka shabaab badan oo ajaanibi inas jooga maogtaa waddankeen saas soo mogud daday ka tirsan yihiin ahladooda iyo cayladooda iyo ilmahooda xaggay u jiraan marka dowlado badan oo muxuu ahaay oo arrimaha soomaaliya danaynayay in lagala tashtalan la danaynayay oo waa jiraan oo muxuu ahaay lagu eeday dadkaad ma tasho waxba ka qarinin waa dowladaheed walaa hadda fiiri annaga danaan leenahay siyaasad cad ayaan ka leenahay arrimaha amnigayna iyo jiritaankayna marka qaris ma aha soomaaliya danay leedahay dowladaha caawiye iyo kuwa aana caawinina danay leeyihiin marka haddii danahaaga ay isqaban waayaan haddii labada dan ay isqaban waayaan dowladda kale waaway dhibaysaa marka dad dowlada sidaas waa iska jiraan qulimaan daahir waxaad ku adkaysanaysaa in amniga waxa laga qabtay in dowladdu dadaalayso markaad fiiriso saddexda sane hadda jirteen oo halka sanadihii hartan tahay dadka dhintay iyo kuwa dhaawac qaraxay naga dileen ma tirakoobi karteen miis weydiisan tirantay laakiin waxaan aaminsanahay in dad badan oo waxtar dalkan u lahaa ay dhinteen ana hadda tirakoob saxe ma hayo laakiin waxaan ogahay lakiin 14 October waad ogtaa inta dhimatay kii ugu dambeyna waad ogtaa inta dhimatay hadda waxa weeye laba qaraxo masiiba ayay ahaayeen waxay ku dhaceen ma ahayn xero ciidan ma ahayn meel kale ma ahayn dadkii rayidka iyo shacabkii iyo ardada iyo ganacsatadii waa waxa dhibkaas ay ku dhacayen dadka adiga dawladdu ah adiga difaacaya hadda dawladdu fiir qofka markuu bamoodo runta inaan ka hadalnaa la rabaa moqto qofka markuu bamka isku soo xero oo soo diyaar garoobo wax celin kara ma laha baabuurkii oo 14 October raaye xamuulka iyo inta ogaanta wlaaka aaway sirdoonkii soomaaliya aaway xuuraankii aaway waxaa laga yaabaa fiir xuura qofka wuxuu shaqayn karaa markii ay hay-adaha amniga waxay shaqayn karaa markii shacabka ay information siiyaan haddii hadda maanta aan ninka ugu in dheer garasan inaba sugudi aan noqdo marka aanan shacab ila shaqeeya aan waayo oo irdaa iga xari yihiin oo baabuurkaas garaashka lagumarka shacabka laga yimaado xolibaandaa marka shacabka laga yimaado hay-adda nabad sugidda miisaaniyad baad u qoondayseen miisaaniyad bay ku shaqaysaa shaqa laga rabo soo maahan aaway xogtii laga rabay hadda xogta haddii ma la siinin maxaa la samaynaya ii sheeg adiga wax la samaynaya haddii aadan maanta v o a aad maqubaray u baahan tahay adiga reporter u noqonin v o a war ma heli sidaas oo kale waa haddii aan shacabka aan information dhiibin hay-addan wuxuu iska noqonayaa sana meel taagan uu noqonayaa qaraxyadii dhacay oo dhan xoogaalad ahayd waddanka maadan ka bixin October kii ugu dambeeyaa tusaale usoo qaadan karnaa iyo saaxiibka duqi magaalada qaraxa uu ku dhintay dowladdu baaris ay sheegtaan ma soo bandhigto
maxay taa sababta xogta dadka loo qariyo dadka aad matashaan oo ka gudoomiye ahaan ka baarlamaan aad matashaan xogta maxaa loogu soo gudbuwayaa? Waa maasan tahay xogta waqti badan ay qaadataa, laakiin qaraxyada dhacay iyo dadka ku waxyeeloobay ogow mar walba injineer yariisoo tiisa ayaa gasho waa dhimin lahaa mar kasta ma noolaateen inta naga dhimintina sidaasoo kale. Laakiin xaggee ladiinka helay haddii ay taas tahay su-aashaada, meesha nagala helay waa waadax, dalkeena dagaal ku jira dhowr iyo 30 sano ayuu dalkan burbursanaa. Haddii waxa dhacay qadar tahay, haddii waxa dhacay qadartoo leedahay, qof walba maanta dhimanaysaa, maxaad wadooyinku xoreysaan, maxaad dadku cadibaysaan, maxaad dhaqdhaqaaqa magaalada aad ku hubisaan? Subxaana watacaala ay ma dhihin lugaha iskorsaarta meel fadhiista. ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri dadaala anagu kargulay, dadaalka unbaa wada loo xiray, dadaalka unbaa wax loo raacday. Dadku way dhimanayaan weli. Hadda intii tiisa gasho waa dhimanaysaa, qofkii tiisa gasho waa dhimanaya. Waxaana dilayana waxaa weye masaa'ib annaga nala dhalatay nagu ka lara bamba isku soo xaraayo, lasoo adeejiyey dowladnimada diidan, diinteena diidan, cid ay wax u ogol yihiin ayna jirin oo kaligood bliisowa. Dadkaas waa dadka wax dila. Marka dadkaasi dagaalkiisu wuu socdaa, dowladdana si kastay kula dagaalamaysa waa kula dagaalamaysaa. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan dowladda.